xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay dhibaatooyin kala kulmaan ciidamada amniga inta ay xiran yihiin waddooyinka oo lasoo dhaweynayo wafuudaha caalamiga ah ee gaara magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ayaa ka waramay. Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya waxaa shir guddoomiyay guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana xildhibaanada qaarkood ay dood ka keeneen qaabka loola dhaqmo xilliyada qaar oo xiran yihiin waddooyinka Muqdisho igoona ka cabanaya ciidamada amniga. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa arrimahaas si kulul uga hadlay. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo waajibkiisa shaqo inuu guto ugu soo socday golaha shacabka, xildhibaanka ciidamada ammaanka si fool xun ula dhaqmay, ciidamadii ilaalinayay ilaalada uu ahaaba si sharci darro ah looga dhigay hubkii, isagana naftiisa khatar baa la geliyay xabada oo meesha ka dhacday. Marka arrintaa waan cambaareynaynaa, markii ugu horreysay ay dhacdo maaha, xildhibaanaha marar hore sidan oo kale ay ugu dhacday, walaacyadana waanu gudbinay oo xukuumadda waanu u gudbinay xukuumadda iyada ammaanka dalka iyo dadka shacabka iyo xildhibaanadaba iyada ka mas-uula. Waxaanan u qabnaa arrintan inay tahay arrin laga soo agaasimay xafiisyo ka baxsan ciidamada ammaanka, oo arrintu ay kor ka socotay. Waayo haddaanay kor ka socon, dadkii hore falalkan oo kale u sameeyey laguma ciqaabin. Runtii maanta arrinta dhacday waa arrin aad u falxun, iyadoo aanu ognahay marxaladda uu dalku jiro oo wax fara badan aanu xeerinayno oo aan dulqaad fara badan samaynayno, laakiin waxyaabaha qaar waxay leeyihiin wax maaragtay kadaray la yiraahdo. Maanta waxaa dhacday xilligii aynu ku ballansanayn golaha shacabka inaan soo aadno in ciidamada ilaalida waddooyinka ee booliska ee waddooyinka noo istaagaan si yacni nidaamka iyo shuruucdii iyo mas-uuliyadnimada qofka mas-uulka ka baxsan ay nala macaamilaan, iyadoo procedurekii nidaamka saxda ahaa ayaan ula macaamilay oo aan feel soo galnay. Gawaaridii markii feelka aanu nimaanayna warniyaho xildhibaanaan nahay shaqaanu u soconnaa ay aqoonsigeenna waa kalaam cuyraad waddan mari maysid mana ogoli deg gaariya taliyaha u tag. Taliyihii markaan u tagay, taliyihii meeshii goobtii ma joogay. Waxaa dhacday inaan kusoo noqdan kur taliyihii ma joogay halkeen. Inta qoriga ammaanka ii furtay yaa waxaa dhacday anigii igu soo taagay, aniga ciidanka ilaaladaydii markay arkeen ninkan qori igu soo taagay yaa iyagani qorihii furtay. Waxaan ku mashquulay bacdallaah ilaahan baa qadarin inaan aniga ciidankaygii ku amro inay gaariga korkiisa fulaan si ay meeshaa dhibaataga dhicin. Guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddi u saaray waxuuna guddigaas ku amray in si degdega ay jawaab cad uga keenaan dhibaatada xildhibaanadu ay ka cabanayaan. Madlabaadan ku celinaa guddiyada waqti lama siin, waxaan siinaynaa ilaa 48 saac hawshan u darnay inay soo qabtaan sida ay tahay inay usoo qabtaan. Waxaan kaloo amraynaa habdhowrayaasha amniga xildhibaanada idinkaa ka mas-uula idinkuna hawshaasi wixii idinkaga aadan idinkuna soo qabta. Waqti badan halkaan isaga qaadinayno maadaama labadaba ay noqdeen qeybin kulankaanagu noo xireen. Maxamed Xuseen Axmed, RTN Muqdisho.